xashkeenin maanta waxaan ku baranaynaa sida loogu xidho iyadana tbd sida youtube channel kaaga loogu xidho tbd een extension kale raado ama channel een qaybtaas software kale raado tbd si loogu xidho ayaan maanta la doonaynaa aan channel keenay youtube keenay ku xidhano kaasoo ka caawinaya subscribe ka furan iyo tag iska iyo waxyaabaha aadka loo raadinayo ku tusaya marka hore waxaad soo booqanaysaa google haga ku buuxinaysaa search google haga marka aad wax ku qoraysaa tbd wax ku qoraysaa marka halkaa timaadid waxaa ku dhufanaysaa qaybta iyadana extensionkaas iyo best branded iyo hope to access access sitaad youtube kugu guulaysatid la saaxiib oo saaxiib wanaagsan la noqon bukulay tbd iyaduna certificate bay ka haysataa youtubeka oo ugu ogol yahay youtubeka kabacdina install free iyadaasaad ku dhufanaysaa installkaas markaasaa ugu dhufatid iyo install karisid maadaamaad crona istimaasid ama firefox ama opera ama explore iyo haddaad ible iyo android istimaalaysid bu waa ku install garaysan karaysaa kabacdina xogta halkaasaad kala socon karaysaa imika waxaan samaynaynaa extensionka ayaan ku install garaynaa extensionka tbdgas ayaan ku install garaynaa sidaan ugu install garaynay vidiq oo xaggaa sare isba inoo soo yaala vidiq versionkaas oo kale oo xaggaa sare inuu yaala ayaad ku dhufanaysaa markaa saasoo kale vidiq marka xaggaad ka sare utagtid wakaas vidiq wuxuu ku siinayaa xogtii oo dhan informationkiisii aan ku xidhnay casharkii hore marka kanoo kalena saasaan kula ugu xidhaynaa iyadana xog ayna siinaysaa iyo information iyo warbixino aan u baahannahay kabacdina waxaad ku dhufanaysaa ad baan ku dhufanaynaa kabacdina ad extension ayaa haddana kali garaynaysaa oo inta dollar garasmanayo ayaad sugaysaa waqtiga ku daraya marka halkaas socdo dollarkaas ubamaya way yar yahay wixiisu marka daqiiqad ayuu ku dollar garanaya kabacdina xog fara badan ayaan ka helaynaa xogta iyo dareeskiisuna haddaad u baahan tahay oo doonaysa inaad iibsashid progressa bil walba waxaad bixinaysaa $9 kaasoo kaa caawinaya youtubekaaga waxyaaba fara badan kuba discount kuu samaynaya haddii aad leedahay kun qof subscribeka uu ku hooseeyo haddaad sanad la bixinaysid iyo haddii aad hal janan leedahay inka badan hal janan leedahay iyo haddii aad tahay qeyb nin profit ah oon wax faa'iida ka raadinahay intaa disconti kuu samaynaya ama kuuban cod disconti ayuu wax reebta cod disconti ayuu kuu samaynaya ayuu ku siinaya marka youtubekaaga marka haddaad aabsatid wuxuu kaa caawinaya uploading checklistkaaga waxyaabaad ku upload garinaysid ayuu saxaya in waxaan saxsan yahay inay copyright lagugu haysto waxyaaba oo dhan buu sheegayaa inay copyright strict tahay all information notebook kusoo diraya si dhaqsaad ugu diid garanaysaa toolbarkaaga dhaqsaad ugu diid garanaysaa linkiyaad ku xiraysaa quick link manuaasad ku samaysan karaysaa emotional dareenka waxyaabaha samaynaysaa xarf qoraalada yarre dareenka iyo waxaa bixiya cadhada ama farxadda ama loofka waxyaabaha soo galay soo geliyo qoraalka erayadaad bedeli karaysaa si arfaasina ayaad ugu diid garan kartaa inbro marka videoaga qaadaysa inbro ku qaadaysa time nail generatorska time nailkaaga limited ku samaynaya markaad mshatid ku hagaajinaya ku generate garanaya maxay yani kuu samaynaya markaad broga garsatid kuwa kale maahay waxaas oo dhan buu ku qoraya ind screen tabletkaasi samsung all informationkaas oo dhan ayuu kuu fududeynayaa markaad doonaysid aada iibsatid cogana uu kaa caawinaya wuxuu kaa caawinayaa rank kuwa ugu horeeya taagaga ugu horeeya ama titlada liiska iyo tlliska kutusaya kuwa ugu horeeya ee ku jira youtubeka searchinkeega highlist youtube searchinkeega waxaweyaan qofku markuu raadinayo halkaa uu ku qoro haduu wax raadinayo waxaas markusaa ku qoro titlada mid haddaad ku qoro barashada luuqada markaan ku qoro titlada ugu horeeya ee soo baxay bu luuqada englishka ugu horeysa marka kuwaasu kula talinaya inuu ka agelisid barashada luuqada sababtuu ku noqonayso youtubekaaga inuu imaado xagga ugu horeysa uu imaado weeyaan markuu sidaa u dhammaysmo tbdga wuxuu kuusoo dhigayaa messagekaas uu kuusoo dhigayaa tbd message has been added into corona uu kugu daray bu qoranaya bartaa sare ayuu tegayaa markuu saa kugu daray iyadaba saa ku dhufanaysaa wakaas tbdg customer saa ugu dhufatid wuxuu siinayaa xogtaadii informationkaagii markaad si fiican ugeedatid aad iibsatid markaas wuxuu kuu sheegayaa inuu tbdgaagu bestfriend ka dhigo tbdgaagu siu kuleeyahay wuxuuna kaa caawinayaa markaad youtubekaaga soo gashid informationkiisii iyo warbixintiisii oo dhan ayuu kaa caawinayaa
xogta soo dhan kusiinaya search engine-gaaga in title-kaaga guud yahay in title-kaaga guud yahay information ka warbixinada oo dhan kusiinaya kuwa ugu fiican title-ada ugu fiican ee lagu search badan yahay wuxuu kaa caawinaya waxyaabahaas inaad soo gelisatid caradii waxaas oo dhan in videogaaga xagga hore soo maro ranka higher search result YouTube-ka marka lagu qoro uu xagga videogaaga sare soo maro ayuu kaa caawinayaa tipidigani waxyaabahaas oo dhan buu kaa caawinaya in social media-gaada hal mar ku share garaysid waxyaabahaas uu kaa caawinaya ama iconka shareskaaga uu kuusoo dhigo ayuu kaa caawinayaa informationka amba warbixinta weegii toddobaadlihii intii ku kli garaysay waxay xogtii oo dhan ayuu halkaas kugu soo koobaya iyadana waxaas oo dhan buu kaa caawinayaa markaad youtubekaaga timaadid waxaad ku samaynaysaa rasiid baan ku samaynaynaa marka saa rasiid ugu samayno tibiriga aan ku tusaya iyadana markaas saabuun halkaas ku soo dhaqdaya tibiri requiring in waxay kaa codsanaysaa inaad gashto facebook leeyahay markaa kiliig baa samaynaynaa kasina kiliig markaad tidhaahdid sign in ma lihin in kamid a agree kabacdina sign in youtubeka shahaado ka haystaano waa certified way ogol yihiin marka markaa saa soo gashid waxuu ku siinayaa isna accountiga ku xir buu qoranaya aad doonaysid inaad ku xidhid marka youtube sanforikaasaan ku xidhaynaa keeni sanankeena isna sidii kii kaloo lamid ayuu noo weydiinaya ogolaansho inaan youtube keena activation yor personal information kaaga inuu la xidhiidho xogtaada information google uu kula arko inuu view your email addresskaaga uu arko intaas waa inaad u ogolaataa si uu kugula shaqeeyo alowgaas aad kulatanas markaad celow ku dhufatid wuxuu ku oranayaa labadan select accountinada kala dooro makan hoosanaysa kaa markaa tan waxay dooranaynaa loogadeena youtubekiina ugu jira kabacdina wuxuu ku siinayaa intaasoo dhan manage inaan kula mamlo inaan kusoo saaro analatikaalkaagi inaan warbixintaada kusoo sameeyo iyadana alow baad oranaysaa kabacdi youtubekaaga dib ugu soo noqonaya kabacdina xogtii informationkii warbixintii uu helay ayuu kusiinaya halkaa wuxuu kusoo qoraya successful signing si fiican baad usoo gashay marka saa tibiriga ugu dhufatid xogtii la kusiinaya waa waxaan oo dhan marka waxaa kusii dhufanaysaa dashboard haddaad doonaysa inaad xog dheeraad kasii heshid youtubekaaga iyo wuxuu yahay iyo kusoo dhufanaysaa marka saa dashboard ugu dhufatid wuxuu kusiinayaa youtubekaaga inta soo booqatay xoolaha uu waxyaabahaaga oo dhan kusiinaya xogtan oo xogtan informationkaas ayuu kusiinayaa halkaas kugu soo qoraya tibiri warbixintii oo dhan buu kusiinaya kii kalena wakaas labadiiba imikoon ku xidhnay inagu imika marka wuxuu kaa caawinayaa waxaana markaan keyword explorer kaasu kaa caawinayaa waa markaad ibsatid aad upgrade galaysid badna imika inagama caawinaya qeyba dhan baa inaga xidhan maadaama inan ibsan laakiin ka kala ka fiican badanaa oo ka kala xog badan xog xoogaaya ku siinaya kanna saasa lagu xidha waxyaasoo dhan buu ku siinaya keyword explorer erayadaas oo dhan buu ku siinaya natiijada lagu soo diro kamid kala soconaysa warbixintii newskiina halkanaad kaygaysa ay soo geliyeen xogtiisii oo dhanna halkanaad kala soconaysa inta ku subscribe garasay inta ku abul garaysay waxaanoo dhanba xogt marka aad iibsatid ayaad ka helaysaa saasaa loogu xidha iyadana softwareka la yidhaahdo tbd softwareka la yidhaahdo tbdgana isagana saasaa loogu xidhaa